wasiirada xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo baydhabo kusoo dhaweeyey Sudaan Xayir Sudaan Suufi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jaate Guud International Airport ee magaalada Baydhabo. Wasiirada xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta weyn ka qaatay soo dhaweynta Sudaan Xayir oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana xaflad weyn lagu soo dhaweynayay Sudaan Xayir Suufi lagu qabtay hotel horyaal ee magaalada Baydhabo. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaal dhaqmeedka iyo mar sharaf gale. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhaweynta Suldaanka ayaa si weyn ugu dheeraaday soo dhaweyntiisa iyo xilli loo baahnaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Suldaan salaam inta aadakin filimaami adagoo deegaanka digil imirifle Suldaankii guud digil imirifle adoo eto maanta soo dhaweynta aad iyo aad soo saartan sidigeeka Suldaankan hadhoayni yeedinka faraxsanno ma bahada la korna farxad suldaanka guud ee digli mirifle kaliya mantihiid ee waxaa tahay suldaan qaranaa tahay suldaan qaran baa tahay qabiil mantihiid qaran baa tahay suldaanku leeyahay waan haysanno haddaan wasiir nahay haddaan xildhibaan nahay haddaan madaxweyne nahay oo aan leenahay salaadiinta ay ka mid ahaa soo aasaasay oo ku dhowraday ka mid ahaa suldaan hawl goona ku taalo suldaan soo dhowow dadkood ka furmada ku soo dhowow Suldaan Xayir Sudaan Suufi oo dib munaasabad uga hadlay ayaa sheegay isla markaasna tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha ka jira deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna u mahadceliyey dadweynihii soo dhaweeyey. Runtii anigu beryahan waa maqnaa, dibadda ayaan ku maqnaa, gaar ahaan USA, Saudi Arabia iyo meelo kale. Waxaan la kulmay jaaliyadaha ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya dhammaantood. Markaan is aragnay oo aan mushaawar sameynay, waxaan tusinay in la garab istaago dowladda madaxweynaha u yahay Abdul Aziz Maxamed Lafta Gareen in garab la siiyo, dowladdana la taageero, dhinaca kastana laga taageero, ayagana imaadaan indhahooda wax ku arkaan, waddankana wax u qabtaan. Marka waa diyaar, waa imaan doonaan insha allahu wataaala. Waa ballansannahay inay imaadaan koonfur galbeed taageeraan, koonfur galbeedna wax u qabtaan. Runtii markaan eegay dhinac kastaba aan eegay, guud ahaan aan fiiriyey xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto, wax koonfur galbeed Soomaaliya dhaamo maba jiraan. Marka anigu waxaan gubaabinayaa, aan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada in ay taageeraan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamuud Saadul Afaani, Telefishinka Caalamiga ee Radio TV, magaalada Baydhabo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.